قار كميدا ملكيليا شبيهيادا ايو وايال كاد ديگان كمدر مجي وغويقا مقالا دا عيرقابي قوبل كالسناق ايا بيني ورشيق ايا ان بيهيادا قوبل كالسناق لغالي يهي بقول كيبا تضباطن ديگان كعيرف وين اي قوبل كالسناق وحينا ملكيليا شان ايا مدح دقميت كان اسي عدو افتيميين بيهيادا قوبل كالسناق ان بقول كيبا سقاشان اي تهي ديگمدا عيرقابي ان واحيق ايا ايقو كادلا يا ارما سيا ارما كالينا واحاها دلدو دي كميدا ها bayada hantiilayaalka waxaanu halka ka cadeynaynaa iyadoo oo laga sheegtay degmada xeelfweyn wax aanay lahayn ay ka sheegteen waxaanu anagu cadeynaynaa inaanu halka bayada ku taala anagu 80% leenahay ayna ka baxdo asto waxaanu lahayn sheegtana u cuntami mayso hantidayada anaga leh nin hantiilana hantidiisa laga qaadi maayo nin aan waxba lahayn waxba la siin maayo baanu leenahay waxaanu kala leenahay anaga waxa waxno ah wixii baa mushtar naga iibsanaya cid kasteena oo timaadaana oo madax banaanta waanu ka iibineynaa waxaanu leenahay anaga albeeyada waana dul fadhinaa 80% baanu leenahay ninkii eegaya daraynaya ee na waa iman karaa dacagiisu ku arkaa aanu ku marin karaa iyagay wakaaladuba elf wiil haday sheegatay in xafkaha oo dhan wax yar oo tirsan bay ku leeyihiin annagu geedkayagaas waa madax bannaanye ciddii iibsanaysa ganacsi doonaysa waa soo dhoweynayna annagana geedkayaga ilaashanna wakaaladan ay u magacaabtay somaliland xabkaha waa soo dhoweynayna haddii annagu cidnana duri mayno haddaanu nahay waayeelka meesha la yidhaahdo madarmoge ee u dhaxaysa meedhiyo gobol sanaag waxaanu iminka dhex joognaa xijigii moorkii weliba gaar ahaan moorkii jira haddaan nahay reer hebel annaga iskaleba habeen walba ka baxsa TV-yada taana waxaanu leenahay gobol sanaag waa la yaqaanaa miisaaniyad iyo maaliyad bay leedahay qolada ale ceelaf weyn haddaanu nahay 75% baanu leenahay ceelaf weyn waa la yaqaanaa moorkii hadday u yaraato 85,000 oo kiilo gawaadha taagan hadday taagantahay hadda xabagti taala cid koota ku haysataana ma jirto cid waxaanu leenahay hadda xabka iyo shirkadaha gacmo furan qalbi furan baanu idinku soo dhoweynayna qolada sheegatay ceelaf weyn ay tiri beeyada 80% annaka iska leh taa waxaanu leenahay been bay ku sheegeen beeyadu waxay ka baxdaa inta ugu badan ilaa gudmo ilaa laasqoray buuraheeda madarmogena 80% isaga iska leh sidaa dee lagu ogyahay maydi iyo maxorba qolada markaa sheegato tiri annaka iska leh waxba kama jiraan beeyadu markaa waxa weeye beeyadu waxaan sheegaynaa inay madax bannaan tahay qofkuna inaanu been sheegin beeyadu inay madax bannaan tahay cidna aanay u xidhnayn cidna kooto aanay u ahayn cid walba aanu soo dhoweynayno ka iminayno beeyadeedinu ay bad qabto beeyadu horta cid uma xidhna oo koota cid uma ah cabdiraxmaan axmed ilasar star tv deegaanka madarmuge ee waqooyiga magaalada ceergaabo